عويسي وناكسن كنا سو دوادا xarunta wararka dunida ee BBC London wararka caalamka waxa ugu waaweyn Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa ballan qaaday inay hubka nuclear-ka ka sifeynayaan gacanka Korea waa maxay natiijada shirka lagu gaadhay iyadoo Ramadaanta la xiro meelaha wax laga cuno ayaa dad badan oo baahan waliba qaarkood cudurka dhimirka qabaan cidla ku soo dhacaan dhalinyaro ayaa u kacday dadka inay caawiyaan Hargeysa ayaan warbixin idinka haynaa ruushka ayaa qaaday tallaabooyin amniga lagu sugayo oo aan wali hore loo arag iyadoo koobka kubadda cagta ee bisha socon doonaana loo diyaar garoobayo Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa kulan taariikhi ah yeeshay waa kii ugu horeeyay ee dhaxmara laba mas'uul oo haya xilalka ugu sareeya ee Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi labadan hogaamiye ayaa saxeexay waxay ku tilmaameen dokumentiyo dhameystiran iyagoo ballan qaaday xiriir cusub oo dhaxmara labada dal qorayaasha ay hubka waxa kamida qorayaasha dokumentigaas waxa kamida in nuclear-ka laga baabiyo gacanka Korea Maxamed Xaraare ayaa inoo haya wuxuu ahaa isgacan qaad taariikhda galay dad badan rajo badan kama qabin inay iman doonto si toos ah ayaa looga daawaday cirifyada dunida labada mas'uul waxa ay u ekaayeen kuwa dabacsan oo isu dhoola cadeynaya waxaan wada yeelanay wada hadal muhiim ah waxaan aaminsanahay inay guulahayd guul heer sare ah dhanka Kim Jong Un is-aruurin badan ayaa ka muuqatay wuxuu yiri sahal ma ahayn inaan halkan soo gaarno waxaa nagu gudbanaa taariikho hore oo aan iminka ka gudubnay waana sababta aan maanta u joogno inta dabadeed waxaa la isugu yimid miiska qadada halka oo ay hadallo turtuur ah labada mas'uul isu weedaarsadeen sawirro wanaagsan oo indhaha u roon annaga oo qurxoon oo dhuuban waxay gaaf wareegeen dhanka beerta goobta ay deganaayeen ka hor inta aanu Donald Trump si kadis ah u shaacin horumar weyn ayaa la sameeyey oo ka wanaagsan kii la filayey haddana waxaanu saxeexaynaa heshiiska waxba lagama warqabin waxa ay saxiixayeen markii ay isdul saareen qalinka iyo warqadda ayuu Trump sheegay inay saxiixayaan dokumenti faahfaahsan oo qeexayay sida uu u bilaabanayo hanaanka nuclear-ka dhimista waa nin gorgortamo oo garyaqaan ah oo u doodaya dalkiisa waa nin haybad leh waa nin caqli leh waana nin garyaqaan ah inta dabadeed ayay haddana isu gacan qaadeen inay heshiis saxiixeen hayeeshee cidda danta weyn ku qabta heshiiskaas iyo jadwalka cad ee tibaaxaya sida wax u dhacayaan mustaqbalka midna ma cadda inkastoo Trump sheegay in dhowaan kormeerayaal caalami ah ay tegi doonaan Kuuriyada Waqooyi wuxuuse carabka ku dhuftay in cunaqabatayntu wali saaraan doonto waqooyiga waad mahadsantihiin wuxuu kaloo si kadisa u shaaciyay in warbaahinta Mareykanku joojin doonto weerarada afka ah ee ay la kaashato koonfurta Korea iyo in ciidamada Mareykanka laga yaabo in laga saaro gacanka waxaan rabaa inaan ciidamadayada dib ugu soo celiyo dalka waxaa hadda Kuuriyada koonfureed naga jooga 30,000 oo askari waxaan doonayaa inaan soo celiyo laakiin arrintaas xisaabta hadda nooguma jirto Kim Jong Un waxaa la oran karaa wuxuu saxiixay heshiisyada diila u leh waqooyiga Korea kaasoo ay dad badan quudareynayaan inuu dhaco wuxuuse muddo dheer ka shaqaynayay inuu helo aqbal iyo aqoonsi caalami ah isagoo u maraya heshiiso yaryar dhanka madaxweyne Trump shirmadaxeedkan wuu ka helay waxa uu doonayay wuxuu had iyo jeer raadinayay fursad uu ku muujiyo quwadda Mareykanka ee gobolkan xitaa haddii aanu gelin heshiisyo wax ku ool ah oo la taaban karo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka galaya mobilkaaga bisha Ramadaan muslimiin badan waa ay sooman yihiin haddaba ayaa ka warhaya nolosha dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool wadooyinka magaalada Hargeysa dadkaasi Ramadaanka ka hor waxa ku tiirsanaan jireen makhaayadaha iyo hodheelada magaalada iyadoo imka makhaayadihii oo dhan albaabada loo laabay waa sidee xaalkoodu
wariyaha ayaga BBC da Sideeq Burmad ayaa la kulmay dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo quudiya dadkaasi warbixintan ayuu Hargeysa ka soo diray soonku kuma waajibin aadna wuu u qatan yahay wiilkani waxa uu ka mid yahay dadka dhimarka la ee ku nool magaalada Hargeysa bishan Ramadaan dhibaatada u raacday baa ah in aanay helin hambadii ay hudheelada ka cuni jireen dhalinyaradan ayaa ka howlgalay sidii ay dadka dhimarka la ay u quudin lahaayeen maalintii dadka dhibarka qabaan anagu waxsiina waxa weeyaan dadka dariiqyada jiifa ama aan haysanin guriyo ama aan dhakhtar ku jirin dadkaas waxa lagu qiyaasaa ilaa 100 ilaa 150 sida la yiri laakiin maalintii anagu ugu yaraan waxaan helnaa ilaa 45 qof ilaa 50 qof oo kuwa defisibalka dariiqa jooga ah waxaanu bixinaa waxa weeyaan cunto la kariyo ama baasta ama bariis guriga lagu kariyo package baan ku gornaa take away sharaab iyo xabad biyo iyo xabad mangaana waan raacinaa maadaama dadka xanuunsanaya aanay jirin goob ay ku dhayihiin oo dhalinyaradana ay ka heli karaan si ay u quudiyaan waxay wareegaan wadooyinka magaalada Hargeysa oo xilligan cidla ahba waxana ay ka raadiyaan hudheeladii ay awal hambooyinka ka heli jireen agagaarkooga maalin dhalinyaradan aanu hawsha ay qabtaan aanu u raacnay waxaanu booqannay 50 qof oo dhimarka ka xanuunsanaya oo midiba uu meel ku dayacan yahay intii ay hawshan ku jireen dhalinyaradani waxa ay barteen qaar ka mid ah goobaha laga helo oo ay u hoydaan dadkani qaarna way isbarteenba qaarba magacyadeeda bartay qaarna ana ka naqaana oo iyaguna way nagu farxaan way nagu qosaan markayna arkaan magacyadoodan wada garanayna meelaha Faristaan baan garanayna marka suuqa ka soo horbaxno waan salaana iban anako qadada bixinaynin dadkeenu way ka baqaan laakiin in loo dhawaado oo lagu xidhnaado lala sheekaysto aan rajeynaya inkasta oo bisha Ramadaan sadaqooyin badan lala baxo haddana dadkan dhimirka la waxba ma soo gaaraan suhuur iyo asxaabteedu dadka waxay ku baraarujinayaan inay fiiro gooni ah loo lahaado dadkan dayacan Sideeq Maxamed Burmad BBC Hargeysa bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta Talibanka ayaa wali halkoodii ka sii wada weerarada ay ku hayaan ciidamada dawladda waxaana dileen gudoomiyaha degmo ku taala waqooyiga Afghanistan iyagoo sii siyaadiyay cadaadiska ay ku hayaan ciidamada dawladda si ay ula wareegaan qaybo ka mid ah gobolka Faryab wararka ka imanaya Kenya ayaa sheegaya in 3 askari la xiray oo bilaysa oo ilaalinaya harada Lake Victoria waxaana loo dhaadhiciyay xagga Uganda isniintii waxa la moodaa in arkan la xiriiro arrimaha xuquuqda kalluumaysiga ee harada Victoria labada dhan midkoodna kama hadal bilay dhooba ah oo qarnigii 18aad laga helay guri ku yaala France ayaa lagu iibiyay meel alaabta lagu xaraasho 19 milyan oo dollar ayaa la siiyay waana boqortooyadii Kolanchong Queen ay ka timid meesha alaabta qadiimka lagu xaraashay Sotheby ayaa sheegtay inuu record cusub gaaray qalabkan hay'adda dhakhaatiirta bilaa xuduudka ah MSF ayaa markabkooda ku soo badbaadiyay 600 oo tahriibayaal ah oo badda Mediterranean-ka joogay waxaana la sheegay markabkaasi iminka dadkii la socday loo gudbin doono Spain markabkan ayaa taagnaa badda kadib markii ay labada dal ee Talyaaniga iyo Malta ay diideen in albaabada u furaan dadkaasi dhibaataysan ugu dambeyn dalka Spain iyo Corsica ayaa ogolaaday inay aqbalaan hase yeeshee markabku weli muusan dhaqaaqin sababtoo ah waa uu buux dhaafsan yahay Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya wuxuu ku qaylinayaa waxaan u baahannahay jaakado badan oo kuwa dabaasha ah aan na socono ayuu ku sii daray hadalka waxay la harjadayaan dulsabaynta biyaha badda muuqaaladan laga duubay markii laga badbaadinayay xeebaha Liibiya waa kuwo aan caadi ahayn oo argagax leh dhammaan 629 tahriibayaal oo haweenay uur leh ay ku jirtay badda ayay ku xayirnaayeen waxay ku dhex go'doomeen inta u dhaxayso jasiiradaha Sicily iyo Malta markabka wuxuu doonayay inuu Talyaaniga ku xirto dawladda shacbiyadda leh ee cusub ayaa xiratay xuduudeeda wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Matteo Salvini ayaa Malta weydiisay garab laakiin waa ay ka diideen ugu dambayna waxa aqbashay Spain maamulka gobolka Valencia ayaa diyaar u ah inay qaabilaan dhibaataduna ma aha mid Talyaaniga oo kaliya u taala ama Spain ama Greek waa dhibaato Yurub oo dhan u taala
shuruucda midowga Yurub waxay dhigayaan in mas'uuliyadda ay saaran tahay dalka ugu horeeya ee dadkan tahriibayaasha ay cagta dhigaan, laakiin waxaa laga baqayaa in mudnaan kala duwan oo siyaasadeed ay soo baxdo. dadka doonta si fudud isagama soo korin. shuruucdan xakamaynta iyo cabsida ah ee EU ma shaqaynayaan, nafna ma badbaadin karaan. dadka saaran markabkan Aquarius hadda waxa ay og yihiin meesha ay ku socdaan, balse tani waa hal doon oo ay saaran yihiin dad ka mid ah tahriibayaasha badan ee Yurub ku qulqulaya, waana qayb yar oo ka mid ah dhibaatada. caawa iyo ciyaarahana kooxaha cunsuriyiinta ka soo horjeeda ayaa sheegay in ciyaartooyga maxamed saalax aan idhahdee loo isticmaalayo siyaasad. madaxweynaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa la wareegaya maxamed saalax, dabeetana kooxda la yidhahdo Fair Network ayaa waxay leeyihiin wuxuu u isticmaalayaa si ah isku sawir si ugu helo shacbiyad. feedhyahankii hore ee feedhka culus David Hayes ayaa ka fadhiistay feedhka. waxa uu hore u soo qaaday 3 tartan oo heer sare ah, kadibna waxa uu la kala baxay feedhka culus oo isna qaaday 2009. tartanka koobka kubadda cagta ee adduunka ayaa khamiista ka bilaabmaya Ruushka, wuxuu ku furmayaa ciyaar dhex mari doonta Sacuudiga iyo dalka martigelinaya Ruushka. Kremlinka ayaa aad loo adkeeyay amnigiisa, waxaana la geeyay military iyo boolis. sidoo kale ciidamada cirka ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga. taageerayaasha daafaha caalamka ka kala socda ayaa hadda soo gaadhaya Ruushka. tartankan wuxuu soconayaa muddo bil ah. Suhayba Maxamed Badqas ayaa inooga waramaysa sida amniga loo sugayo. unugyada sida gaarka ah u tababaran ee Ruushka Sbetsnaz ayaa baarashuud ku soo degaya garoonka Kaliningrad. muuqaalka tababarkooda waxa uu u egyahay una u dhawaaqayaa sida majaajilo, balse waa mid halis ah. waxay u tababaranayaan ka hortagga argagixisada iyo furashada la haystayaasha. waxaanu tababarka ka dhacayaa mid ka mid ah garoonnada lagu qabanayo koobka adduunka oo England ay ku cayaari doonto. Ruushka ayaa sheegaya in uu wax walba uu u samaynayo si loo xaqiijiyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha badqabkooda. tallaabooyinka aan qaadnay oo aan ku sugayno ammaanka ka qaybgalayaasha koobka adduunka waa mid aan horey loo qaadin. sugitaanka ammaankaasi wuxuu waafaqsan yahay nidaamyada ka jira Ruushka iyo caalamka. qof kasta oo Ruushka yimaada wuxuu dareemi doonaa badqab iyo raaxo. magaalooyinka martigelinaya kaamirooyin amniga lagu sugayo ayaa lagu wada rakibay. weji kastoo ay kaamirada sawirtay ayaa waxaa lagu eegayaa diiwaanka booliska. tani ayaa ah waxa Ruushka cabsi gelinaysa. bilooyinka hor marka uu furmayo koobka adduunka ayaa ururka isku magacaabay dowladda Islaamka waxa uu ku hanjabay inuu beegsanayo tartanka. cabsida ceenka oo kale ah ayaa looga gol leeyahay argagaxgelin, balse xukuumadda Moscow ayaan hanjabaadaasi sahlanin. waaxda ammaanka Ruushka ee FSB ayaa sheegaya in ay ugaarsanayaan argagixisada. waxa ay sheegaysaa inay ka soo qabteen unugyo argagixiso ah dhowr magaalo oo cayaaraha adduunka ay ka dhacayaan. weerarkanna waxa uu ka dhacay St. Petersburg. run ahaantii laanta nabad sugidda ee Ruushka ee FSB la yidhaahdaa danka ma gasho xuquuqda aadanaha, waxaanay had iyo goor ilaaliyaan oo isku badbedelaan qof kasta oo ay ka shakisan yihiin cidduu doona ha ahaadee. caqabadda ayaan ahaan doonin oo keliya badbaadinta garoomada iyo cayaaraha, balse sidoo kale dhammaan goobaha dadka ay ku kulmaan oo dad badan ay isugu iman doonaan. iyadoo koobka adduunkana uu ka dhacayo 11 magaalo ayay taasi ahaan doontaa shaqo aad u adag. caawana weli waxaanu ku jiraynaa kubaddii cagta ee markay noqoto kubadda cagta iyo ciyaartooyga culus. ma jirto cid maroodiga ka culus bay la tahay. kubad ayay laadeen ciyaar dhex martay maroodiga iyo arday ka socotay iskuul maxalliya, waxaanay ka ololeynayaan khamaarka World Cup-ka dadku ay galayaan. maroodiga oo culus ayaa guusha ku raacday 2-1, iyagoo halkaasi wacdara ku soo dhigay. kubad weyn ayaana loo keenay, ilaa waa maroodiyo tayar ma karayeen. wararkan iyo kuwii ugu dambeeyay waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni caawa. waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. inta aynu mar kale dibadda ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo berri toole hadduu eebba idmo. nabadgelyo.
Thank you.